odayaasha cuqaash iyo salaadiinta ka soo koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaano kale ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqeen shir beesho qabsan doonto horaanta bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana salaadiinta iyo cuqaasha oo shirkaasi iclaaminaya hadalladoodii ka mid ahaa ka iclaaminaya oo ka sheegaya oo beesha biciide u iclaaminaya meel weynta biciide meel kasta ay joogto dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Aan u iclaaminaya in bisha toddobaad 15-keeda shirweynihii beesha biciide la qaban doono oo lagu qaban doono gobolka Sanaag, waxaana soo iclaamin doono meesha lagu qaban doono guddiga farsamada ee beeshu ay samaysato ayaa booskaas loo deynayaa oo maxaan ku dhahdaa meesha iclaamin doona beesha ay tahay. Waxaa ka wada warhaysaa dalkan aynu ku noolnahay iyo Soomaaliland la yidhaahdo, ilaa iyo berbera kulmaan, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa ku imow meesha layaado xiis oo gubana ogada loo yaqaano intaa waddada aas marto oo ilaa iyo maxaan ku dhahday deris la'a oo deegaan la leh beesha Bulbahante hera warsangeli, maxaan ku dhahday halka arugu soo kaxayo ilaa iyo maxaan ku dhahday hawdba ku geli karta iyo laamiga bay beeshaasu degteen. Waxa weeye waa la yaqaanaayo de maanta cid loo sheegayo maaha beesha biciida dhulka ay degteen iyo fariheeda alxamdulilah. Ka baaqaynaa oo ka ilcaaminaynaa oo aan ugu baaqaynaa bulshaweynta biciide Yuunis madax iyo manjo dabadda iyo dalka dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa shirkii afgarab iyo ayatalis oo ka dhici doona bisha toddobaad 15-keeda gobolka Sanaag sidii uu sheegay suldaankii hore Suldaan Qoor. Waanu ku baaqaynaa, waanu ku taageersanahay shirkani mid siyaasadeed ma aha, mid cid lagu daraysanayo ma aha. Waa kaa magiciisu waa qoor iyo aya katalis, waa isku barasho, waa deris wanaag, mid cid lagu durayo ma aha, mid siyaasadeed ma aha, mid cid lagu daraysanayo ma aha, mid cid wax laga sheegayo ma aha. Dad walaala ah oo dalkaa laydiin sheegay ku kala firdhay dal iyo dibadba ee ballaaran ayaa isku bararaya oo ay iskaga tashay taagarsanahay bulshada weyna saadinta iyo cuqaasha hore ay sheegeen sidii ay sheegeen aqoon iyo afkaar iyo akitar sirkada yidhaahdo ee bahweynta biciida Yuunis qabanayso aad baan ugu taagarsanahay. Waxaan ogeysiinaya oo aad u ogeysiinaya sifi kasta oo ka mid a reerkaas iyo aqoonyaha intellectualska aqoonyahanka reerka iyo qudba jooga reerka iyo madax dhaqameedka reerka dhammaantood waxaa la ogeysiinaya shirkaas la icraamiyey bisha toddobaad 15-keeda inaa soo day qayb galo beerweynta biciide. Maalumaadta halka ka iclaaminaynaa waxaana ku darayaa qofka uu quseeyo ee ama dalka jooga ama dibaddiisa jooga gidaarka fooda ku soo haya inuu ka soo qayb galo shirka. Keliya ee aan iminka aan doonayo inaan ku daro wax weeye waa shir daneed iyo aya katalis, waa shir nabadgeliyo, waa shir nabadeed, waa shir ummaddan oo intaa laydiin soo sheegay ku kala baahsan isbarashadoodii isu soo noqoshadoodii oo weligood ma garanaysaan hore aanay u dhicin sida ay u dhacday beelaha Soomaaliland oo dhan degta. Halkan ka cadaynaya sidaa loo ilaaliyey inaanu aydsannahay oo ay naga go'an tahay in biciide Yuunis shirkiisa qabsado kuna qabsado si nabadgelyo ah. Waa mid dalka, dadka, diinta iyo dowladda wax tari doona ayaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay inoo ka dhigo, cidna lagu makriyi maayo, cidna lagu mudaahanayn maayo, cidna wax lagu yeeli maayo. Hadday qaran tahay, hadday qof tahay, hadday Soomaaliland tahay, midna wax la yeeli maayo. Marka waxaan leeyahay beelweynta biciide dibad iyo gudo, dhalinyaro iyo waayeel, salaadiin, cuqaal, waxgarad,
intuba inay maartay shirka ayan u soo diyaar garay afhayeenka beesha Siciid Daahir oo isaguna goobta ka hadlay ayaa cadeeyay in shirku ka madax banaan yahay dhanka siyaasadda kuna taxaluqo ayaha beesha waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya afhayeenka beesha Siciid Yunis in shirkaasi ilaahay idankiis uu dhici doono bisha 17-ka 2017 uu ka dhici doono gobolka Sanaag guddida farsamada ayaa soo xuli doonta insha Allah billahi kareem ergada iyo insha Allah guulaha goobta shirku ka dhici doono waxaan ifinaynaa marka hore ugu baaqnaa beelweynta Biciide gudaha iyo dibadba inuu shirkeena yahay shirkii aayad afkarad iyo aayad talis ee beesh u baahnayd waa shir sadkiisu go'an yahay oo waqtigiisii jooga waa shir gudaha iyo dibadba laga wada og yahay waxaan ku codsanaynaa insha Allah billahi kareem inay ka soo wada qayb galaan oo qof kastaaba waqtigiisa uu siiyo maadaama ay waqti hore ku bixiyeen iyo juhdi hore u geliyeen insha Allah billahi kareem Maxamed Faarax Bile Star TV Hargeysa